xanuunka COVID-19 ayaa dunida saameyntii ugu weynayd u geystay waxaana si weyn u dhulka u dhigay dhaqaalaha is socodka wax soo saarka iyo nolosha aadamaha kaasi oo adduunka ka sahayday nafa badan Somaliland waxay ka mid tahay meelaha uu saameynta gaarsiiyay xanuunka COVID-19 inkastoo taxadarka bulshadu u yaraa haddana khasaaraha uu gaarsiiyay Somaliland wuxuu ahaa mid aad u kooban marka loo eego wadamada jaarka goobaha hakadka galay intii xanuunka COVID-19 lagu arkay Somaliland waxa ka mid ahay dugsiyada waxbarashada muddo saddex bilood ah kadib waxa dib u bilaabmay goobaha lagu dhigo waxbarashada gaar ahaan dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee guud ahaan Somaliland waxaan booqanay goobo waxbarasho oo kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa ardayda waxa wajiyadooda aad ka dheehan kartaa sida ay ugu faraxsan yihiin in dib loo bilaabo waxbarashada dhinaca kale maamulka iyo macallimiinta ayaa iyaguna dadaalka sii limin laabay maadaama ay fasaxyo badan ardaydu ay soo galeen taasi oo waxbarashadoodu aanay kaamil ahayn cabdiraxmaan sayid axmed maamulaha guud ee dugsiyada caalami ayaa u sheegay muuqbaahiyaha bulsho sida xanuunka COVID-19 uu saameynta ugu geystay dugsiyada dalka oo dhan wax dhacday sanadkii hore ama akademiyarkii hore iyo akademiyarkii ka xigayba laba jeer ayay waxbarashada Soomaaliland hakad galay hakad ka galayna wuxuu ahaa kolay masiibadii xanuunkii COVID-19 dabeed waxa dhacday sanadkii hore sanadkii dhowaa sanadkii kasii horeeyay waxay ahayd bishii saddexaad staytoonkeedii baynu fasax galnay markaan galnay waxaynu fasax ahayn afraad shanaad lixaad toddobaad waxaad og tihiin dad macalimiina ka howlgala iskuullada keliya ku jiraan dad shaqaala hoosaada ka howlgala wax alla waxaasoo dhan dablaamishaar bay ku dhaceen iskuul ahaan iminka caalam iskuulis afar qaybood bay ka kooban yihiin waa laba primary iyo qayb KG iyo qaybtii secondary-ga kiraahan anagu waxaan ku jirnay markaa iyada ah kirada iyadu marka la isku dagayo 4,200 bahed afartaa bilood waxaa nagu yeeshay 16,800 oo kiraa haddii nagu yeeshayna waxaa nagu adkaatay bal sidii aan u bixin lahayn waalidiinta waa lala xidhiidhay wax way soo diri jireen laakiin waxa ay soo direen wuxuun buu ahaa wax macalimiintii iyo shaqaalihii lagu sifsifo oo aan weliba si toosa u soo wadabixinayn sababta waalidiinta qudhooda ayuuda ku dhacay masiibadan ay ku dhacday anagoo aaminsanayna masiibadaasi ahayd de wax ay dadku ay kasbadeen marka iskuul ahaan ama iskuullada kirada ku jira saameyntaas ku yeeshay iskuullada aan kirada ku jirin xaggii shaqaaluhu saameyn kaga yeeshay arday ahaana saameyn buu ku yeeshay oo ardaygii waxbarashadii de sanad walba gaaba galay saddexdii bilood ee ugu dambeeyay ardaydu waxay ku maqnaayeen fasax taasi oo wasaaradda waxbarashadu ay ku macnaysay badbaadinta ardayga si looga hortago fiditaanka cudurka COVID-19 balse markii dib loogu soo laabtay waxbarashada loo bilaabay ardayda in loo dhammaystiro casharadii hore hakadka uga galay sida ay ii sheegtay ibtisaan ibraahim ismaaciil maamulaha dugsiga hoose dhexe ee guryasamo oo ka mid ah dugsiyada dowliga ee ku yaala Hargeysa kolay hakas uu yara galay oo fasaxada iska badnaa aba ahaatee dee dadaalaha jacabaas waa gaadhaa markii aan imankooga dib ugu soo noqonay waxaan ku dhahayey waxbarashadii waxa aanu dadaalkii waanu sii labalaabmay oo casharadii naga yara hakaday ayaa imanka wasaaraddu amar nagu siisay in la dhigo wixii qabida ahaa bishii hore ee iskuulka aan soo galnay waxaa lagu jiraa markaa sidii loo dhammaystir lahaa waxaan ku dhahaa silibiskii hore iyo casharadii caruurta ka haray marka alxamdulillah rabbil caalamiin way naga gabagabo waxaan imanka bilownay waxa weeyaan casharadii caadiga ahaa ee galaas walba uu soo galay ku cusbaa alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan rajaynayaa in guul dadaalkuna de waxa weeyaan furaha guusha iyo waxbarashada cabdirashiid ismaaciil kaahin maamulaha dugsiga sare ee aljazeera ayaa isna dhankiisa tilmaamaya muddadii fasaxyada ee ay galeen goobaha waxbarashadu waxa weeyaan laba sano ayuu ina qabsaday caabuqani dalkeennan oo saameyn uu nagu yeeshay labadii sannaba waxbarashada waa la fasaxay mar waxa la fasaxay
مدشم بلودا يلا فسحي وكي هوري كي لبعض دمبي نوح الله فسحي سنة دوسيات كي مكتقية صدح بلود بالله فسحي مركي الله يسكو جي سنة دها سوحي النقدين مدسي ديد بلودا أي النقدين بلها مركي الله يسكو جي سيدادا بلودنا وحي نقونيسا سنة دوكسية دن أو أرديكي وايي بي نقونيسا وهميشا كسو بحي حدبا سنة دوكسية كاس دينع سنة دوكسية بي كتاي مركا لا يسكو دارو دينع نان لبس سنو وحبراشا هيا ميشا كبحدي بي كدقانتا أو أرديكي مركي تسالة هان أرديكي نمركو وها فون تري وها اي فون تري جي فاسح شام بلودا وقالي فون فور كي سينا سنة سدح بلود وفسح نغضي أرضي قيهور تتيه با كودعي واتي وحي نصفي عنو قد ليه هنناي سامينتا وحبرشادة كوية شي اتحان كي دواء إلا قاضي اي وزارة وحبرشادة قاتي اي هير قرانا كواني واقار كمي دا أرضي دا وحكبرتا قوبها وحبرشو اي كوية لما قال الدهار جيسا وحي يقنا اي قريان سامينتا عشر دو ديكو كينين فصحي دا iyo wali ba xanuunka covid 19 hadan ka hadalno run ahaantii saameyn ballaaran buu yeeshay cudurka covid 19 gala sahan markan ardayda jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan saameyn buu ku yeeshay siibahan ardayda form 4-ada wax casharro aad u tirbadan ma ka maqan waay in form 2 gaan isfasaxnay in shan bilood baan fasaxay casharro halka naga maqan form 3 gaan sidoo kale fasax baan galay casharro naga maqan run ahaantii markan anagu ka hadalno school class ka maray aan marayna form 4 ahaan saameyn aad ballaaran buu yeeshay cudurka covid 19 hadan ka lo saameynta in covid 19 wuxuu saameyn ku yeeshay dhamaan daafaha dunida oo dhan dalkeena hadaan u imaado wuxuu hoos u dhigay dhaqaale ahaan dhaqaalihii dalka in badan dadku waxay ka codeen bisaarad ba dadkii dalkii iyo dadkiiba ku timi inay dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan aan hadaan u imaado waxbarashahan anaga wuxuu yaacni saameen wuxuu noogu yeeshay waxaanu weynay ama aanan dhigan laba sano oo kamida waxbarashadeedii form 1 iyo form 2 bar kamida hawo u badnaato sanadkii form 1kii form 1kii waxaanu fasaxayeen shan bilood xagaanu form 2kiina ka ahayn saddex bilood fasax halka waxa kaaga cad inaanu sideed bilood oo yaacni aan waxbarashadeedii kama qantahay sideed bilood inta badan waxaan xisaabinaa ama ay tahayba sideed bilood sanadkii marka sanad dhan baa ka maqan waxbarashadeedii taasna waxay saameyn ku keenaysaa in maxay hayday waxbarashadeedii ay kala nusqaanto ama ay isdhinto labada galaas marka anaga ma haday wankii noqoto iyo haday tuugii noqotaba labadaba wax naga dhiman waxa la yiraahdaa casharro naga maqan oo iyadoon labadaba casharradii noo dhameystirmin ayaa xanuunka naga soo dhex galay mid kale waxaanu wasaaradda waxbarashada ka codsan lahayn ya xafiiska imtixaanaadka ba anagu imko form 3 baan nahay ardayda naga sareysana waa form 4 hadaan anagu garanaysaa marka aanu ardayda nahay imtixaanku ka soo dhex galay xanuunka covid 19 iyo casharrada loo dhameystirin waxaanu wasaaradda ka codsan lahayn bal in hoos nolo eego oo maxaa la yiraahdaa duruufaha deen xanuunkaasi geystay dhinaca waxbarashada la eego sidii aan marka hore dee covid-19 nooga soo galay waxbarashadeena ay nooga kala dhignaatay imaga marku naga baxay waxbarashadeedii sidiiba caadi u noqona daqiiqadna mana dhaafto saacadna ma dhaafto macalimiinteeduna caadi bay noogu yimaadaanoo maalinta dima jiraan laakiin maalinta berigii hore uu covid-19 noo yimaaday dee waxbarashadeedii inagoona caadi u wada dhammaynin ayuu covid-19 naga soo dhex galay casharaantiinoo kala barmarna uliyo wax badan noo harisayn ayaaba maxay ahayd soo galay covid-19 waxyaaba caaqabo badan ma nagu sameeyay horta xanuunka covid-19 saameyntiisu kuma eekeen ardaydu kaliya balse sidoo kale waxaa jirta inuu barayaasha taabtay taasina ay sababtay in qaar ka mid ah macallimiintu ay isagaba tagaan wax dhigida sida ay ii sharaxayaan qaar ka mid ah macallimiintu fasax dheer baanu galay muddo ilaa 4 bilood baanu sanad kore fasaxayn sanadkana muddo ilaa 4 bilood ku dhow baanu fasax galay ama 3 bilood iyo wax baanu fasax galay marka labada jeerba runtiisii la xaalibay u saameysay macallinka oo waata kobaad waxa uu saameysay de kulli waa marka laga waramay education ka ama waxbarashadu waa qayb la xaalibay ka tahay meelaha kala duwan ee dad fara badan oo bulshada mujtamaaca Soomaaliland ka mid ah ay u shaqo tagaan saameynta ku yaratay waxa kamida de macallinka markuu inta leeg muddo inta leeg markuu fasax galay
ee laga yaabo xitaa ilihiisa dhaqaalaha xitaa inuu xirmo laga yaabay macallimiin fara badan xitaa xirfadaba way bedeleen oo waxa laga yaabo inay shaqooyin kala doonteen deetana gaabka faraha badan daraadood de markii waxbarashada lagu soo noqday dad fara badan waxbarashada ka shaqeynaya deetana ku soo noqon waayeen macallimiin ahaa maamul ahaa shaqooyin kala ay yeesheen deetana gaab soo galay oo marka laga xagga macallimiinta caalamka oo dhan dhaqaalihiisa hoos buu dhacay haddana dhaqaalahena ka warano ama aanu ka warano macallimiin ahaan dad dhaqaalahaygu hoos buu dhacay caalamka oo dhan hoos buu dhacay dhaqaalahaas waxa naafeeyay COVID-19 ayaa naafeeyay waayo halkii dhaqaalahaan uu ka kobci lahaa kobac muu kobcine waxa ku dhacay dhaqaale darro ay nagu dhacday xagga macallimiinta kala saameyn buu ku yeeshay macallimiinta badankoodu haday ka shaqeeyaan iskuul dawliga iyo haday ka shaqeeyaan iskuul gaaraba macallimada way naceen iskuulada badankoodu imka markaan isku raysanay macallin walba wuxuu ka soo taageen macallimada si wado waayo wuxuu ku dhacay in badan wuxuu ku dhacay bilaa mishahar waliba laga yaabo haddii wax yar loo helay in la siinayo markuu bilaa mishahar imada ku dhacay laba sano isku xigta oo bilaa mishaharka ku dhacay oo dee dhibaatooyin badan marna 4 bilood ku dhaceen marna 3 bilood ku dhaceen waxa dhacday deynu macallin walba ka fikiro bal siduu fiilkan waxbarashadu ku jiro uga bedelana sidaa daraaddeed waxa dhacday macallimiin badan oo khabiir ahaa in badan wax soo dhigay in imika macallimadii iska daayeen haddii tahay caalam iskuulis qaar ka mid ah iyo haddii tahay iskuulada kalaba marka iskuul ahaan is wareysano rag badan waan la hadalno waan balistajiiba noo waxay naga xumaan maayaan iyo rag badan waan aqbaleen laakiin saameyn bay ku yeelatay inuu macallinkii wixii wax dhigistii naco Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qurac Dheer oo ka mid ah isaguna dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isaguna ka hadlaya tan iyo intii dib loogu soo laabtay waxbarashada isbeddelka ku yimid dhinaca kororka ardayda xanuunkiina ilaahay inooga salaamad yeelay waxbarashadiina toos bay noogu socotaa waxyaabihii yaryara ama cutubyadii ugu dambeeyay ama hal cutub ama labalaba cutub ay barayaashu waxwayan ka gaadhsiin waayeen markaasna imika intii aan iskuulka soo galay ayaanu level walba ama grade kasta sidoodu ugu dhamaystiray waxwayan taasna si wacan bay hawsha noogu socotaa kororka ardayda iyo iskuulka si lixaalda loogu soo kordhaya fasalladan imika aynu ku jirnay waxwayan fasallada kalaaska koowaad weeyaan iyadoo iskuulku muddada yar kooban marayay haddana waxay marayaan 4 fasal bay marayaan oo waxa weeyaan qoraalkii cusbaaya dhammaan waxa weeyaan way dareemaysaa sidii waxa weeyaan iyadoo aan muddo bil buura aan ahayn oo xilliyadii iidihii iyo fasaxyadii iyo jumcayaashii ay ku jiraan dhowr iyo labaatan ka cisho inaan ku hayna 4 fasal oo complete waxa sheegaysaa sidii waxa weeyaan dadku waxbarashada ugu helay yihiin dugsiyada loo aaminayo loogu soo socdo Maxamed Cabdi Qalinle Mukbahiyaha Bulsho Hargeysa.